بسم الله الرحمن الرحيم وحارون تمدح تويد قرن في الصومالية مقالة مقدشة ما أنت كسوة قبل جوابي شركة قلها وده تشجع قرن وحنا كسوة بحي ورمرتية ده الذين آخرين دهنا قلها وده تشجع قرن أيام مقالة مقدشة كوي شيء شير لبم مع الموت سعودي شركة أو سوية رمة دحونات جمهورية فدرال الصومالية مدن حسن شيخ محمود وحنا كسوة غيب قلي رئيس الوزراء حكومة دحيل جارسين تاع جمهورية فدرال الصومالية مدن محمد حسين روبلي madaxweynayaasha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya mudane Saciid Cabdullaahi Danni mudane Ahmed Maxamed Islaam mudane Cabdi Asiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mudane Ahmed Cabdi Kaariye mudane Cali Guudlaaw Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Umar Maxamuud Maxamed Filish iyadoo laga amba qaaday halku dhigi madaxweynaha ahaa Soomaaliya heshiis ah ayaa ujeedada ugu weyn ee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqeynta iyo wada tashiga oo ay ku dhahan tahay niyad wanaag kalsooni iyo is-aaminid wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha hor yimaadinta ee u baahan wada xaajood siyaasadeed ee hor yaalla muddo xilaadka 2022 ilaa 2026 goluhu wuxuu ugu horeyntii u hambalyay madaxweynaha la doortay ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxayna alle uga bariyeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyay sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray golaha wada tashiga qaran taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqeyn doonaan madaxweynaha golaha wada tashiga qaran wuxuu isku raacay qodobadan soo socda dhamaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyadoo la tixraacay lifaaqa heshiiskii 7-20 May ee sanadkii 2022 ee dhamaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay golaha wada tashiga qaranku gaareen goluhu wuxuu isku raacay inuu diirada saaro mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda koow qabyatir iyo dhamaystir waqtiyeysan oo lagu dul dhisa golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka noqdaana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada labo goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhamaystiro hanaanka amniga qaranka sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada saddex goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda afar goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xaliyo khilaafaadka ragaadiyo dowladnimadeena shan goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Soomaaliland lix goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta dardargelinta iyo dhamaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmoon loona daadejiyo dowladnimada toddoba goluhu wuxuu isla qaatay dhamaystirka hanaan garsoor madax bannaan hufan isla markaana ha qabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed xaaladda abaaraha goluhu wuxuu isku raacay in si wadajir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan wadmaadsantiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha